Woody, Woody, Woody. Marcare lo confio, il caga Woody. Woody, il caga Woody. Woody, il caga Woody. Woody. Pulmie, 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 pulmie o shilo. Marcare lo confio, il caga Woody. Budi budi markare hukukiyo ilka gauri budi ilka gauri budi ilka gauri budi dal khair kudamo hudud dagliyo dal khair kudamo hudud dagliyo o kan khairiya حقوق ذا شعبي قا وكان حيريا حقوق ذا شعبي قا حكتي قلو قلو او ان لاغو حمن حكتي قلو قلو حولها قرنكيو كلي تحفظا حولها قرنكيو خلي تحفظا كل مية كل مية كل مية كل مية وحلو ماركة لحكم فيو إن كان أودي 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 ماركة لحكم فيو إن كان أودي شوي كحيجي إن أذحولتا حلكا كتيري إن أذحولتا حلكا كتيري كل مية كل مية كل مية كل مية وحلو ماركة لحكم فيو إن كان أودي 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 ماركة لحكم فيو إن كان أودي أودي إن كان أودي أودي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا حوودا نقل سعطا كسور دوادا برنامج ونكو إيغينو سيدة بلاران إيه دقمدة ضيحا وقبل كسنة كترسن لوغو سور دوويي وفدي وهرك عيو مرشح موسى بيحي عبدي قدوميا حسبقا كلمية أهنا مرشح أوتاقن شاقادا مضاح تنمو موسى بيحي عبدي ديغان مركن مركو سو غاري ددوينا آدو تربادان أيا كو قابلي درين فرحادات أو وچيدو دلقل isla markaana muqaal u ahay sida kulmiye uu taageero xoogin ugu leeyahay jiidaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland
deegan ka tayaxa oo ah deegan taariikhiya oo boarding uu ku yaalo ama dugsi hooy u ah ardayda oo taariikh badan Soomaaliland ku leh ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay umay kala harin dadweynaha degmada dayaxa soo dhaweynta wafdiga xisbiga kulmiye iyo xukuumadda Soomaaliland ee talada haysa ka kooban barnaamijkan aynu ku eegaynaa ee idilkiinba daawasho wacan oo wanaagsan xildhibaan Ibrahim Jaamac ee Reyte oo inoogu furi doona isagu hadalka u horreeya ku soo dhow xildhibaan waa xildhibaankii deegaanka sacabka si aad ugu tumaa haa soo dhow xildhibaan marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan halkan ku soo dhaweeyo magaalada dayaxa deegaanka dayaxa guddoomiyaha xisbiga kulmiye isla markaana ah musharaxa madaxweynaha xisbiga iyo waftiga ballaaran ee aanan tiradooda iyo magacyadooda koobi karin aanse filayo badankooda inaa wajiyadooda wada garanaysaan oo ka mid yihiin Cali Waran Cadde Cabdicasiis Soomaale wasiir Cawin Xasan Gafaadi wasiir qabyo tire iyo dhammaan mujaahid Cali Guri baan arkayay waftigu aad buu ballaaran yahay ma soo koobi karo waxaan leeyahay rag badan baa filayaa inay dayaxu cusub tahay maanta waxaan leeyahay ku soo dhawaada dayaxa waa dugsi caan ah oo rag badan oo Soomaaliland caanka ah ay ka soo baxeen oo xasankaasi ka mid yahay oo anigu laftaydu aan ku jiray xafilayaa ya cabdi dayaxa mala ma gelin ya iyo saxardiid rag badan oo magacdi baa ka baxay waa dugsi taariikhiya waa deegaan beeraleya waa dad haddii bidmaayo xadaarad fog lahaa waa dad taariikh kulmiye ah ilaa bilowgeedii lahaa waa meesha ay markay gaalo yimaadaan madaxweynayaasha mustaqbalku ay ka faashadaan ninkii aan halkan soo marin waa ku adagtay inuu madaxweyne noqdo marka xiga dad badan baa laga yaabaa in ay la yaabaan maanta halkan goobtan aan joogo waxaan jecelahay marka soo dhaweynta aan ku aan soo dhaafo inaan ku xigsiiyo maxaan ku dhaadaa in maanta oo aynu joogno dayaxo oo ah aniga deegaankaygii halkii laga doortay meeshii codka ugu badan aan ka helay deegaankaygii dugsigaygii anoo waftiga kusoo dhaweynaya inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ku biiray xisbiga kulmiye xisbiga kulmiye aan muddo yar oo kooban aan fogeyn aan kala yaro maqnayn xisbigaygiya oo wax ka aasaasay aan guligay ku jiray maantana farxad bay ii tahay inaan kusoo dhaweeyo gurigaygii markaan intaa ka imaado anigu darad baan dalka soo galay shalayna Hargeysaan ka soo baxay haddeerna sidaa igu aragtaan baan waftiga ku soo raacay maan haleelin inaan xog badan helo iyo inaan kabaha iska bedelo midna hase yeeshee intii labadii cashee aan traga ahaa waxaan maqlayay duulduul fara badan oo xisbigii wadanii ka soo yeedhayay labada arrimoodase aan runtii aan jecelahay inaan yaro taabto waxa weeye
mid waxa weeyaan waxaan maqlayaa aytan iyo yootan iyo aflagaado aan gudoomiyaha ama musharaxa xisbiga isagoo goobjooga ka soo yeeraya waxaan leeyahay xisbiyadu waxay ku tartamayaan waa ajande waa ideas waa afkaar waa siyaasad maaha aytan iyo yootan iyo shakhsi wax laga sheego midna kuma jiro xeerka iyo nidaamka iyo maxaan ku dhahdaa dhaqanka tartanka iyo doorashooyinka mana fiicna wax naxli iyo colaad iyo xumaan dadka ku beeraya ama ku kicinaya in ay cidina ku kaambeyn garayso xisbigan iyo xisbiga kale toona waxaan leeyahay afka ha la dhowrsado anigu qof nama tilmaamayo laakiin waan maqlayay wax fara badan waxa kaloo aan runtii aad uga xumaaday markii horena aan la yaabay baaq ka soo baxay xisbiga wadani oo maxkamadda dastuuriga ah eedeynaya ama dhaleecaynaya maxkamadda dastuuriga maaha hay-ad siyaasadeed maaha waa hay-ad garsoor go-aanka ay qaadatayna waa go-aan dastuurka waafaqsan oo sharciya waayo arrinta loo geeyey maaha arrin competencekeeda ama halkeeda waa arrin baarlamaan baarlamaanka maxkamadda dastuuriga ahi had iyo jeer dacwadaha la horgeeyey waa dacwad ku saabsan muran dastuuriga waxayna had iyo jeer labada dhinac kala ah cid kale iyo dowladda dacwad kasta oo dastuuriga dhinac dowladda ka ah weligeed maxkamadda dastuuriga ah ma qaadi karto dacwad ka dhexaysa laba kooxood ama laba gruub ama laba qof ka dhexaysa ma qaadi karto waa dacwad dhinac dowladda yahay dhinacna cid dowladda ka amaansa uu yahay laakiin dad ku muransan arrimo iyaga ka dhexeeya ama baarlaman ku muransan arrimaha xoriyoosaadkiisa maxkamadda dastuuriga ma qaado waxaan qabaa in ay talo fiican qaadatay oy daristay inuu yahay dacwadu dacwad dastuuriyeyn kale dabadeedna ay go-aan saxa ay gaadhay laakiin runtii dee rag badan oo aan wax ku tuunsanaa ama aqoon ku tuunsanaa way joogaan meesha waan la yaabay maalintii hore ay dacwadu u gudbiyeen waxaase ka sii yaabay dhaleecaynta waxaase isiri malaha xisbigu wuxuu ka qancay doorashada anigu waanan ogahay xaalkiisa dabadeedna inuu hadhow ku murmo waayo maxkamaddu go-aanka kama dambaystaa ta ku dhawaaqaysa weeyaan marka inuu muranka hadda sii bilaabo hadhowto uu keeni doono ayaan dis leeyahay malaha weji qiil bay ku ballaysanayaan laakiin waxaan leeyahay institutionska aan siyaasiga ahayn iyo aan la siyaasadaynin hala ixtiraamo intaa ayaan kaga baxayaa waxaan leeyahay guddoomiye iyo waqtiga ballaaran ee la socda dhammaantiin si kaliya labaan halkii dib soo dhaweyneyna waxaan ugu dambeyntii jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo wasiir ilhaan maxamed jaamac iyo cabdi iyo dadkii abaabulkan xoogan lahaa waayo abaabulkan anigu waxba kumaan lahayn haddaan soo galay dad baa ka sii shaqeeyey aada baan ugu mahadnaqay iyagana goobtani waa dayaxa waxaanu kusoo dhaweyneynaa weftidan ballaaran
محل إذا هو قامين أيوة محل إذا ملحوينا مستقبلك موسى بيحي يوم وفتيك بالارن هو قامين أيوة إله وسير هذا فرح بدن عاد إياد بانو يدي سودوينا بقول كيف بقول وانو يدي سودوينا مدن يال هلكن وقوب تاريخية أو ضيحة أو تاريخ ديد بالارن تاي وحن في ليا إن سوماليا أوردن سوماليا مركلش كدرة إن سومالي لندا إن دب بدن وغيهاني أيك بحين ضيحة وهدر أيني دينا هدر إنك بحين وقوب عاد يعاد عنوه وأقوانته وعام بحضي قوب تاس شرفت النوع عسله أيان ويدو كسو دوينينا إنتاسي واسو دوينتي وحكا عن هلكن إذنا رمتي عامو كان بليانينا بليان يبونا وزير الآن وإذنا حفلة رمتي qaybtii ugu ballaaran lahayd iyadana aad baan halkan uga hambalyeynaynaa inta ka badi gudoomiye halkan waa kulmiye waxa aad arkaysaa deegaankani waa kulmiye waan daqlaysay deegaanka wax ka hadlay xildhibaankii xildhibaankii ugu codka badnaa ee gobolka Sanaag buu ahaa ee codka ugu tirada badan lagu soo saaray waad baqlaysiin isaguna inuu goobtan maxaa la yiraahdo uu ka cadeeyey kulmiye nabadiisa isaga oo awalba ahaa maantana waanu islaan odagii wiyuu xanaaqoonta waxa kuu qabtay aanu islaan aad iyo aad baan ugu farxay inuu maanta halkan ka cadeeyo kulmiye nabadiisa waxaan jeclahay inaan in yar ka waramo oo khaasatan waftigan aan uga waramo dhalinyar badan oo halkan fadhido oo reer dayaxana uga waramo dayaxa ay degan yihiin lafteeda waayo inaanan jirinba ayaan u malaynayaa dhalinyartanu 1960-kii ayaa halkan lay keenay dayaxa macallin baan ka ahaa dayaxii waxay lahayd iskuul cajaayib bay lahayd iskuul weyn oo boarding oo laba stream bay lahayd double stream waxbarashada dayaxayranka ka gala si ka dari sheekh waxba uma aqoonin si ka dari sheekh yaamud walaal waxba uma aqoonin raga ka baxay ibraahim doodi baa kamid ahaa xasan maxamed jaamac baa kamid ahaa waxa kamid ahaa xasan gaafadhi oo halkan fadhiya ayaa kamid ahaa ardayda macallimiinta halkan ugu ahaa dowladdii xumay ee dalka baabiisay ayaa ballan ku qaaday afar iskuul oo Soomaaliland ku yaalay inay baabiiso beriga 1927-kii Cabdirazaaq Maxamuud Abubakar waa ninkii wasiirka waxbarashada ahaa ayaa ballan wuxuu ku qaaday dayaxa beer oodweyne iyo iskuulka garax afartaa iskuul uu baabiyo oo yahay agoonta kacaanka ayaan ku xareynayaa wax iskuul ay ahaanaysaa laba jirto sababtuna waxay ahayd halkan ayuu noogu yimi markii dowladdii askarta markii ay jirtay saddex bilood ayuu halkan noogu yimi isagoo afar gaari wata axmed xasan muuse baa la socday cabdalla faadil baaba la socday allaha u naxariistee rag badan ugu waftiya bay ahaayeen oo isaarsiida nimankii isku sheegay ahaa iskuulkay noogu yimaadeen umay soconay burcay ku socdeen way isa soo lumeen markay noogu yimaadeen habeenkii halka baanu seexinay nin maxamed guuleen deere la odhan jiray mooyo inuu nool yahay in kala garan maayo oo macalin la ahaa ricayar gaabaha baa wuxuu yidhi kolleejka dayaxa ayaa la yidhaahdaa tiiba cabdirasaaq maxamuud abukar yidhi liiskaba iguma jirto kolleejadan waayo wasiir baa markaa waxbarasho looga dhigay subaxnimadii ayuu kalaasiska yidhi waan marayaa innamada kalaasiska iskuulka wax ku dhigta waxaa qalabeeyey biiskoogii baa qalabeeyey iskuulka arkaysaan ee maanta dayacan ee ay baabiisay dowladdii xumay biiskoogii maraykanka ayaa qalabeeyey ful buu ahaa science laboratory guud iyagoo inamadu barbaar garaynaya oxygen gas
يقو بربر جرين هي هيدروجين غاز أو إسلام كانت تجابنا يوغر حين يوغر حوين كسمين هي عبد الرزاق محمود أبو كروح أنا غي الله ربوه كان حبر بك ما تشيلون كهل كما فرتم بورود كل احترا حبر بك ما تشيلون أنت يدي معلمين هيدي تشوف تيسدان أودن هاي بيدابا قال كأيو دون سمرت أنت سو غيبي الله رهال كان كارك وحي نبدي ذي حسبين يجيبي كنا وحو كده جاي دلين كان وانو بابي أفرت يسقون وكنت على جلين الله بوم باوسور تجلين وبابيو بالقب صودت كوحي على جلاد دجالمي يا غوت وحبر شد على جلاد دجالمي ضيحي هذا أنت هالصور كوبا وحي هيتي وفيصل عمر مشتاق الله هون حريستي اللي ضيحي هذا عندي بكوت غوت مصبيح وحي ضيحي هذا عندي بكوت دقين دوكسيادة ضيعنا هذا أنا دري أروف في البوي إن شاء الله تعالى وأنا أكفر أبدا أيه كفلينا لنا إذا كنا وحي شان هذه تشير كتام بابا أو إلى شذا وحي عليني وحي عدو إذا كتاك بدن وترشدو وهالكيد سلام عليكم وح معدة صابق شذا مو وراء جاي وفت بالعرب بنا وربنا قدومي أحس بكم وحن صامرنا قبل الله فرضا لبا وجهده هي سفر كيغو وجهده أقوم أقوم إنسان كبدن وحوي قادة شذي كارك ويستي وانجليسي لكن كارك ولي منو قادة لبا دي قبل أقول دبي واحدة قبل كسر هي سنة شنتي عشهر المانتي كلهم هاي تطبعي عشهر شن عشان المانتي مرينا لبا عشان ما هاي قبل هبدا كودا ولا رايا وحلقيني يا دقمة عرقابة لقيتونا وحلقيني يا وقفكي قبتي سيلا رأي إلا جاي عرقابة لأنه كتب التقين لكن كار كاقي ماها قبتي بالله حيري ودبو هيري ميسيد ماها وحكوية لقبها دقمة عرقابة لغسو كومي لغسو كومي لغسو مسلحة كومي أياد كار كاقي دبو هيريسا وحالي دكو بوريني يا حدي أدكا قارسين ويدين أما الميلكم مغنيدين أما كار كيانا مقالن oo goobtiinu miyey hay warad magaalada tagtaa kaarkaagu waa ku yaala hamma gambeentaana yaala idu ku haasa wiilay ah kaarkaagi ma helis haddii warqadu kaaluntay wad helisa waxaad ku helisa afar nooc oo ku heli doontaa kaarkaagu waxaad ku helisa sawirkaagi ba yaala magacaagi afar ba yaala moobilkaagi ba yaala magaci hooyada afarta waxba afarta baad ku baadi doonaan kartaa kaarkaagi waxa maanta calanka labada midab la sii u sidataan heelkiisu wuxuu ku xireen ila kaarka inta qaadatan ku codaysaan oo kulmiyo codaysaan waxaan idin ka filayaa reer sanaag si xamaasad leh inoo soo dhaweeyeen iyo degmada ceer gaalada inaanu kaalid isegeen baan maaniyaa teenaad kuna kaar fiican baa la qaatay muddo fiicanna way idin hadhay insha Allah gool baan idin rajaynayaa waxa hadba ku dooranaysan xisbiga kulmiye xukuumadda hadda jirta waxa ku dooranaysan waxa qabad wixii ay idin qabteen maxaa muuqda la taaban kara gobolka sanaag tirin kari mayno waxa qabadka xukuumadu ay fidisay aad baa badii sanduuqa leeyahay sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee gobolada oo dhan ka jira waxa nasiib u hoosheen in tiin gobolka kale ay ugu mashaariicda badan gobolka markaa soo dhaaftay haddana degmadan ergaabeen joognaa waxaad moodaa mashaariicda SDF ama sadduuqa horumarinta sidii xayiray ku wareegeen koono walba oo ka yaala waa koow halkan storage cold storage ki haday tahay may haday tahay anfar haday tahay xis waxay idin yaala cold storage ki ama qaboojiyaashi akaloonka marka soo dabataan aad ku haylaydeen halka ka tuur jirteen bil iyo wax ka badan buu idin haynaya mashruuca soo socda baraf dhariyay baa laydin marka isla wadada ku soo jira waxaa ka mid ah buurta daala quruxda badan leh 30,000 oo geed ayaanu ka furinay mashruuca horumarinta Soomaaliland oo iyadana la beeray geedkii dayibka ahaa ee laga waayay dib u soo unkamay wuxuu u badan yahay 30,000 oo geed geedka dayibka leeyahay soo soco isbitaalka ergaalo ilaa milyan iyo dhowr boqol oo kun baan ku isbangareynay si fiican dhakhaatiir ajnabi oo dabadda ka yimid baan keenay maanta baahi caafimaad oo meel u haysa gobolkii sanaag aad iyo aad bay ugu raysteen
ku xiga halkaan joogno goobtan joogno waxa aragteen dhismayaal bakadu yellow ay tahay blue oo isleedii intarow mahaylaas waxa ay loo dhisay mashruuc sanduuqa horumarinta Soomaalila xukuumadda Soomaaliland baa hormood ka ahay waa 42 kanbool oo ka kooban noocyada iskuulada haddii tan kalaasiyo haddii tan meelo la seexdo haddii tan meelo wax lagu cuno dhawaana xarigay ka jari doona insha Allah biidnillaah waa mashruuc isaguna ballaaran oo milyan iyo 200 kun baa ku baxaya mashruuca waxa kala reedaya xaan ugu bishaareeyay in idin raaca biyihi baa iyaguna laba nooc deegaanka aanu tixgelinay markii hore dhulka ka soo saaraan usnaayeen waxay dhaadeen durdurka naga go'ayaa hadda dhulka ka soo saartaan oo biyo halkan waxaan u tixgelinay aragtidii deegaanka durdurka laydi soo haddii lahayd hadda laydi ka soo qaadaya beelo reedda iyo xubiyo aanay helin degmooyinka u dhowdhow ayay heli doontaa insha Allah biidnillaah waxaa soo wanaaga iyo waxaa soo mashaariic ah waxaa fulisay dowladda hormoodka ka yimid madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siraayo insha Allah haddaba tallaabadii waa one step kii ugu horeeyay aan qaadnay tallaabadii labaad aan qaadaynay waxaa bedelaya saaxiibkii gacantiisa imid ardaygiisii Muuse Bixi Cabdi ayaa bedelaya waxaan u baahanahay si mashaariicda wuxuu waliba nasiib ku leeyihiin sanduuqii horumarinta Soomaaliland 5 sanadood uu dhammaado waxaa bilaabmaya sanduuqii horumarinta Soomaaliland qaybtiisii labaad waxay bilaabmaysaa mar bay tallaabada wada qaadayaan bisha jeena wariga la wareegaya xilka ayuu mashruucaasina bilaabmi doonaa insha Allah biidnillaah mashruuca waxaa idinku jira mashaariic fara badan waxaa ka mid ah oo hadda la unkay waxyaabaha dheer tiin gobollada kale waxa hay'adii loo oran jiray xabka haya faleenka oo maareeyay halkaa joogay camal ina aray maareeyay ba halkaa jooga waxay noqon doontaa wakaaladda xabka haya faleenku waxay noqon doontaa wakaaladda meelaha dakhliga Soomaaliya lagu badan ka soo galo waxaan dooreynaa inaan mashruuca labaad baynu ugu jirtaa inaan tayeyno geedka beeyada inaan ka soo saarnay intii laga soo saari jiray labalaadkeen waa mashruuc aad u baahan loo dakhli badan ka soo gali doono waxa kale oo idin xigtada waddadii buurtii daaloon hagaajin doono oo meel dalxiis ka dhigi doono maxaynu waxaan soo dhab ku helaynaa codkaynu siinno xisbiga kulmiye reedda yaxo iyo reer ceer gaabo iyo reer sanaag maxaynu isku ogaanaa kulmiye soo gali soo maaha ugoorey ilaahay baa mahadlay mar labaadna waxaa milgan iyo maamuus leh dadweynaha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo dhallinyarada iyo haweenka lagu soo dhoweeyey magaalada quruxda badan ee Dayaxa aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa goob taariikhi halkan. Dayaxa raggii wax ka barteena ragna waa haray raggii macallimiinta ka ahaana wuxuu ahaayey waa qaar kood waa tii halka ka hadlay ragguna hadda way islaadeegiyen wax badan baa halka ka soo baxay oo Axmed Cali Cigaalo Axmed Xasan Cigaalo mid 3-6 baan macallin ka ahaa iyo waxa wada socda ragaan dhalan baxiniga ah noloshaas sidaasa maantana way ismuuq leegiyen horta taasi waa hal dayaxii shalay waxaanu joognay hadaaftimood gurigii dhaqanka iyo sardarada guulka ee gobolka Sanaag waxay muujinaysaa maantana waxaanu joognaa gurigii aqoonta iyo siyaasadda ayaanu joognay kulmiye sidaas uu kala yaqaan deegaanada iyo goobaha muxuu ahaayey kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland meel waliba taariikh bay leedahay meel walibana way wanaagsan tahay meel hooseysaa ma jirto meel walba in loo qaro waxay leedahay ayaa waajib ah meel waliba waxay leedahay in loo qaro halkan waa Dayaxa waxa weeye haddii soo dhoweyn diiran laga arko iyo haddii calamo kulmiyo badan laga arko waxa weeye awl laba qaalmood la siiyey
مكوفان بالي كورو فولي وهالكان وماله كل مين لقى تاجر شري وارلوكي كل مين لوجو عدين شري قبل خسناك سيدي وزيركي يوري شاقي وراها قبلني هورمر كخدم دعيوها قبل خسول يو قبل خسناك ومدة وحي صوكر إن لوح صورة واجبة حكومة حسبك كلمية أحمد سيراني وهرمود كاها وحي كنت الله بسطي هرمروي وحي كنت الله بسطي هرمر أن عدنا الضفير الكريم وانشرتا وابل يستفر عبا بني آدم كنت قد كولي إلهي أبو ريبا إن بدلو الدولي دو شيء دا سارني أي دو شيء رما ضفيرين وابل يستفر لكن بلشادة عقلي بدن لي إقرشادة بدن السومالي لان وحيرتها هي أيها كمر خاتي كعيسى كيف سنعمل وحي لوقف تينا ويقرنيا وحا كرقبي أنا ويقرنيا يجو مدي ذي كرا وحا لوقف تي وحا كرقبي أنا أنو قلو مدي ذي كرو والله بدا دريخ وحا كستو سنعقو باهنا يد ملي هو أنو قبرنا مددين تقلوضة سنعي وحا نسلنا وحا بدا اسبدل وينو لحاد لي أيها أنو قبل كسوري جرين يو قبل كسور وحا نكد ذالي إنا نسوق قارسينو قبلذي سومالي لان ايه كتشان قادر ري لنا الله برشادة وحا قبل هذا هو سيئا وحا نحسوستا سقال إيا سقاشكي كون إيا سقال بقول إيا سقال إيا سقاشكي قولها وكيلة دا كميدها قد يان كميدها با الدراسة بانو سومعيني وحا برشادة سومالي لان سنعيكاي دقميدة قبيلي وحا وحكبران إيا شنكون سقال بقول إيا كنتون أردين قبل كسناك أردنا وحا وحكبران إيا كوني يسدير بغولو أرتي قبل كالصول أوردنا وحسنت كاو حكبريني سنة الدوكسيات كي سقال يساقاشكي يلا بدي يكون كوني يسدير بغول وحاوهي واد أركيسا اسبدر فرمانك كل عاي ما انتو عالو شنوك لبدي يكون يبتدواني تيرادة قبل كالسناك يتو لبدي يكون يبتدواني تيرادة قبل كالسناك اي أرضادة وحكبرتا يتيرادة قبل كالصول وحكبرتا iyo togdheer ku wax ka barta iyaguna 3500 bay waqtiga ahaayeen waxa la arki kartaa sool iyo sanaag oo sanaag oo la isku daray in gabadhii ka badnay togdheer iyo muxuu aha sool oo la isku darayna gabadhii wax ka badnay waxa weeye dib u dhici aba dagaaladii hormar la'aanti maamul la'aanti dugsiyaal aan macallim la'aan tii waxyaalo badan ba sababay hormarka waa lagu kala horeeyaa waxa weeye maanta isbeddel weyn ba ka dhacay gobolkan dhinaca wax barashada 3 iyo 7 dugsi oo hoose dhaxa laga dhisay muddo 7 sano ah gobolkan oo kuwa ugu dambeeyay gacanta lagu haya 10 dugsi oo sarana waa laga dhisay isbeddelkaas waxa weeye 94 sanadood ee ka horeeyay 7 sano kama soo muujiyay yaa suuragalay wax nasiib isaga yimid maaha hay'adu waxay xataa dhiseen deficient iyo aragti iyo hal abuur baa lagu keenaa wax cirka ka soo dhacay maaha waxa sanduuqa SDF laga fuliyaa wax iska yimi oo intuu lacagta UK bixinaysa ka yimi dayaxaad cirka laga calaamadeeyay maaha hal abuur iyo himid ay ku yimaadaan ay hoggaanka dalka hayaa ay sameeyaan ummadayaga xuquuq xaq soora meel walba waxa u baahan bay eegaan meel waday u baahantay meel dikad bay u baahantay meel ceel bay u baahantay meel waxbarashay u baahantay gobolka soolo waxbarashadiisu waa sidaa maanta caafimaadkuna waa sidaa degmo kale oo aan balaas lahayn ma jirin gobolka soolo gobolka sanaag iyo gobolka soolo maantana degmo wali aan balaas bay haysataa lagu soo qaado waa taanu soo marray awrboga isbaanti luuto waxaanu soo galay isagoo gaariga ambalaanska Hargeysa ka soo noqday uu dad dhaawac ku geeyay halka hadaad ka bilowdo ilaa iyo degmooyinka oo dhan maanta ambalaasiyay waxa weeye macnaheedu ma aha wax walba laakiin waa la tiriyay taas waxa ka markaati kacaysa in aan kulmiye aan lagu hoogin lana isku ciin kaambeyn dadkii shalay u celiyaan isku ciin kaambeyn waxa ka markaatiya haddii guuldarra jirto kulmiye maanta sidaan looma soo dhoweyn muuse biixina lama soo dhoweyen muuse cod baanu ku siinaynaa lama yaalin muuse wuxuu ku sidkan yahay kulmiyaha maanta wuxuu ku sidkan yahay kulmiyaha axmed siraan iyo shabakto waa isku mid libku lahaana wuu la leeyahay
intuu keenana maanta sinayna waa leeyay marka waxa weeye waddadii waa aragtaa 12 saacadood baa loo socon jiray maantana 4 saacadood baa loo socdaa haddaan anigu boqolayaa ceel foy saacad baanu soconayaa garadagii ceel foy la saacad baanu soconayaa gar adag insha allahu tacaala iyo burcana ilaahay idinkii 2 saacadood baanu soconayaa waa 4 saacadood 12 baa loo socon jiray miyaanay horumarahay waxaa wasiirku ka warramayo dhan baa jira degmada ceer gaabo oo maantaan waxba inoo jirin caasimada gobolka sanaag waxay ahayd sidaa waynu garanayna maanta quruxday leedahay iyo wadooyinkay leedahay iyo inta wasaarood ee dhibi oo cusubay laga sameeyey waxa weeye kulmiya hadduu 7 sano intaa ku mintiray gobol walbana uu wax ka qabtay maalin dhow waanu soo deynaynaa gobol walba waxaanu ka qabanno gobol gobol baanu soo deynaynaa gobol gobol ayaanu soo deynaynaa waxa uu qaban doonana manifestkiisay ku qoran yihiin 7 sano way ka adkaayeen wax walba laakiin muddo xileedka labaad ee kulmiye xawli ka badan laadhan ayuu ku kaxayn doonaa muuse kii maanta aanu ku kaxayna intaa intaasa ka odhanaya munaasibadda aanoo ka faa'iidaysanaya laba hadbaan ku darayaa arrin waa arrinta beeyada gobolkani waa gobol caan ku ah beeyada iyo xabkaha iyo faleenka waa qanimada ilaahay siiyey waa waxyaalaha xisbiga kulmiya maanta doonayo inuu xoog saaro muddadii hore xoog maanu saarin wax badan oo kalaanu ku mashquulsan hay-ad baa madaxweyne siilaayo u sameeyey hay-addaasi waxay astaan u tahay danaynta la danaynaya xabkaha iyo faleenka oo qaniimada qaranka ka mid ah biyada xabkaha malmalka waxa inta nooc ee ay leedahay xisbiga kulmiyana darbitaloolendou tahay guddoomiye muusena maalintiilood waa tur ka warramayay hay-addaas waxaanu madaxweyne u magacaabay maareeye iyo maareeye ku-xigeen waxaanay hoos imanaysaa wasaaradda ganacsiga ayay dhinaca ganacsiga iyo wax iibgeynta ka hoos imaataa dhinaca muxuu ahaayeen dhirta xanaanadeeda iyo ilaalinteedana waxay ka wada shaqeeyeen wasaaradda deegaanka wasaaraddaa muran looma abuurin madaxweynuhu uma abuurin in lagu murmo in laysku qabsado cid gaarana ma siin shirkad gaarana waa calaamadinaynaayo ma siin shirkadaha tartamaya hay-addaasi wakaaladaasi waa u dhexe maa mas-uulkeeduna waa u dhexe cabdilaahina waa nin waaye araga oo rugcadaaya oo dhaqanyaqaana waxaanu aaminsannahay inaanay iskaga qaldami karin tartanka shirkadaha beeyada iyo wakaaladda dhexdhexaadnimadeeda xeerar baa loo samaynayaa nidaam baa loo samaynayaa ummaddana waa u dhexe waxaan leeyahay arrintaa anuu munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa maadaamay tahay gobolka ugu badan ee beeyada ee danayaashiisu ay ku xeeran yihiin muran badan aan warbaahinta ka arkaynay munaasabaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa dareenkii madaxweynuhu ku sameeyeyna waa sidaa aragtida aanu ka leenay waa sidaa hay-addana wakaaladdana waa in lala shaqeeyaa waa in la taageeraa shaqada ugu badan ee maanta waa xilli siyaasadeed waasad xukuumadda xilligeed uu gaaban yahay waxa u badanay qabanka taana waxa weeye inay qorshayaal isku duba rido mustaqbalka maanta waxay qaban kartaa waa wax kooban taa intaasaa kale waxaa soo noqnoqonayay gabadh ajanabiya oo maalmahan oo dhan buuq abuurtay iyaduna gabadhaa iyadaa waa inay noqotaa gabadh meel ku cad ama waxay noqonaysaa gabadh wakaaladda xabkaha iyo beeyada somalilan u shaqaysa oo danaha somalilan wada oo aan dandarro wadin cidna dulbi ku hayn ayay noqonaysaa oo dowladdu mas-uul ka tahay ama waxay noqonaysaa gabadh u shaqaysa shirkadaha beeyada iibiya mid ka mid ah oo heshiis kula jirta oo kontrageeda la arko oo la yaqaano oo aan cid kale masaalixdeeda iyo beeyadeeda iyo iibkeeda duulaan ku ahayn ama waxay noqonaysaa gabadh dandarro dalka ka wada iyo dibindaabyo oo xukuumaddu caddayso oo aan dalka soo gelin saddexaasay mid ahaanaysaa mid afraad ma ogoli cid duulaan iskaga noqon kartaana ma jirto cid iska soo jiidi kartaana ma jirto maareeyaha wakaaladdana waanu ka wada hadalnay muxuu ahaayey ganacsatada loo tirinayana waanu ka wada hadalnay arrintaana iyadaana war buuxa hay-adaha dowladda iminka ku mashquulsan intaa buuq beeyada xilligan doorashada aanu ka ogolahayna ma jiro buuq doorashada xilligan doorashada buuq aanu ku ogolahayna ma jiro buuq oo dhan dhinac baynu dhigaynaa markaynu doorashada ka baxno ayaa arrinta gabadhaa meel lagu tiirinayaa inta ka horraysa
بوكوتشلو ونكوى هذا لي ماريا ونكوى هذا لي كان عسل برخت حسن جبريل اصل ميدي ونكوى هذا لي مصطفى حسن روحا صالح حسن ونكوى هذا لي لما انتو بساسة مرور هذا هو مقام بيدا كرقنا عسلنا والباهين تأيان فريطة ومرينية أرتانا واتا أردس لحدو حويه وأنتي وحلبة ريطة كاردي وكبو قادين يا حلبانكا حسب قلوا كيسي وهلكو كصوب حي حوغا أمبو نقع روضي عردي ونوقع وحاك قبض وحاك قحوك بلرتي دلتب يدي وكالكو المي حسب قوضري دلتب يدي وكالكو المي كوادر تحسب كل مية كم الرجال هدي دي الركتان ويش وضل تقولون هل كانوا بيكو صدم ليا وكتبوا قاعدين ليا وانك الجنس اللي ماذا لو قاطعي نرشو حيل المفاسد والمصالح وحقيمة يلا ما دي حسب لا بدي مرشح حقيمة دبوا حقيقي عندنا ما قصدين وانكر يقان شنو هذا يقان كان ده سانكلي أرنت قولها وكيلنا وانكلينا أرنت أرين أنا قال له تعالى حكومة هن معها وحيو تعالى أقل قاعة مو استورتي أنا واحد رجلين أنا كمان سوي قولوا ده كان بولي واحد بقى نسمان أتكون السمين دور شفي عن أو نظيفة أو سمعت مو السمال لأنه كنت بقى أقل كاك العادي والباهين تولن بقى لقد داودي دوري دولن بقى لقد داودي أفر الريموت بقى قولها كدعي شن الريموت بقى قولها كدعي او تاريخ يا انا وحنا نجري الحلوان مدبرا قول يا شو سبحي ليه دغال وين تسرايان وحي ليه العكي اسكو قرطان وحي ليه المران وحي ليه شافاتيري ما كانو كلية وانتمول هوه بالا اسكوين هذا دي لو تيوان هو انجريس لي كان على قول هاسي تورشين وقلنا دي في سبطنين باكال علي انت سوسو باح سو تاقنا قول لكال دورنا يمحو عاشي قدونو اي سو تاقنا waxa dhacday oo aanu kamid aha 69kii iyadoo gudoomiyihii golaha wakiilada ahmed abd xabsi la fadhiyo in nin iska kacay xildhibaan oo qatay kamidii ilaahay uu naxariistay kuwa iga hooseeya oo nin kale oo iga hooseeya ilaahay uu naxariistay uu yiri war wixii oo gol in ahmed abd xabsi la rido gacanta taaga deynta qaar bay iska taagay تقلب دي وفرنا وام بروتوكول نظام شرعي الله ما مرين هدي قدوميا له اللي يوم الله دور لي ولا يقال نظام كل عمره وحي أقول عبد الرحمن فيداني وقعدت تاجع دور يصد المدنان كذا قاعدنا دور يو لبعتني مدنى أيام فرنا قري أن مقولي قدومي وح نقضي فيداني أحمد عبد الحبس هذا يتم في جلسه لي وأنا وكم إذا هاي نبنا كنا وطول وأحمد سيرايا كم إذا هاي oo maxamed nuur saalax fagaar kamid yahay tagaya waayay oo dhabna ka maaday waxaan maqooniyay tiranagaya waxaan lagu maqooniyay nidaam aan sharci ahayn hasan waqbarla oo aakhirkii ku soo noqonay dalka iyo umada weyn jikeed waxa golaha ka dhacay maanta shan arrimood oo taariikhi ah deere deere mahdiin cid qaylisay ma jirin buuq iyo sawxan ma lahayn isagoo oo miyir qaba oo bad qaba oo bogooda burcadney sumariyay oo muj ay ka muuqata bisayn iyo waayo aragnimo ayay codka galeen garsoorihii goluhu oo ahaa gudoomiye ku xigeenkii ee labaad cali yuusuf ayaa cod qaaday codkii markii la qaaday iyo markii la tirinayay buuq ka soo baxay ma jirin wuxuu ku dhawaaqay natiijadii golaha ka soo baxday waa laba garsoori baa wax soo saaray ايش قدومك ها صدح قدوميين قولا اللبية طبانك السنو ما مولايين قعان تبكوهايين ومرشح حزبي قوضاني قدوميا حزبي قوضاني عبد الرحمن عرو ايا سوكع ايوها البليين نتيجرا ايو بقوانيين وهكا حديث قدومي وصدح وافر نبكي اللي ترتمي اللي باني با ترتمي عبد الرحمن محمد تريالي وانين في مبضان oo xildhibaana Soomaalina taariikh fiican ku leh iyo Baashe Maxamed Faarax oo ah nin odaya oo qiimo badan oo muddo dheer golaha gudoomiye xigeenkiisa ahaa gudoomiye Cabdiraxmaan Talyaan oo ninkii la tirtamayay Baashe ah
ayaa wuxuu aqoonsaday natiijadii wuu hambalyeeyey si raganimo iyo geesinimada waa afan waa shan waxaa soo kacay guddoomiyihii la doortay kursigiibuu ku fadhiistay wuu jeergareeyey golihii wuu mahad celiyey golahay in isku wado ayaa uu sheegay aqalkiina waa xiray rukuudin iyo xeradii golaha ay intaasi ka dhacday ee juujuuda iyo nuunuuda laga daba wado wardunida miyaa lagu noolaanay wardunida miyaa lagu noolaanay anigu waxaan qabaa xisbiga wadani inay guul weyn oo siyaasadeed u ahayd maalintaa anigu maxamed ahaan qiimeyntayda ko xisbiga kulmiya isagaa ku taageera badnaa golaha dhowr iyo konton mudan aanu lahay waxaanu nahay xisbiga dalka maamula haddayba nasigeen isi qiime nala gelin guul baanu arkay siday u galbiyeen iyo siday u hadleen bisaynkoodana guul siyaasadeed baanu arkay waxaan sii arkayay inay garoocdeen oo ay rifeen oo ay bakti wareemeen guusha ayaanu arkaa kolley anugu siyaasi baan ma yeeleen sidaa kulmiyana ma yeeleen anagu xisbi waaye arag baanu markaanu waddani u faaneenaanu waaye arag baanu nahay xisbi 8 mucaarad soo ahaa baanu nahay xisbi dhici jiray baanu nahay waa wax weyn baa laga dhexlaa war waa layli kulmiye waddani waa xisbi layliya halkaas beenaale markhaatigiisu fogaya halkaa waxaa ka muuqatay inuu layla yahay ereygaanu lahayn baa cad maanta haddaanu layla ahayn waxa intaa yeeshay kamu noqdeen annagu waxaan aaminsannahay inuu saxaa cod kala qaatay goobta maanu joogay laakiin arkaanta uu ku sigmo guushu ayaan tirinayaa oo aan kuwa aan sheegay meherku waa saasoo kale waa qubuul iyo ijaab iyo meherkoo la xaliyay iyo markhaatiyaal hadday intaas afartaa shardi gole ka caddaato meherkaas ugu sugma ku noqosho male kubadda haddii la ciyaaro oo tiim gool dhaliyo oo qolo muranto oo siidhigu dhaco oo siidhigu dhaco de goolkii maradoonaaba ku jiriba oo dunida caanka ah goolkii gacanta lagu dheliyey ee uu bixiyey gool gacantii ilaahay kamaradii baa dib loo daawaday xataa waxaa daatay uu gacan ahaa koobkii argentiin baa qaatay wartunuhu nidaam bay habdhaqan baa dunidu leedahay waxaan leeyahay de muranku wuxuu eekaa markii codka la qaadayay iyo sawaxanka iyo jaafaajiirka iyo adimada la jiida maanta waa khal siyaasi baa leh haybadda maxkamadda dastuuriga in la durana maaha iyadoo dalku uu qarka u saarayay doorasho waxaan xildhibaanaynta la qabaa waa ballaysan xun waa sumcadda somaalilanda meel lagaga dhacayo waxay muujinaysaa ninka taa diiday berita natiijo ka qadhaadhna inaanu qaadan karin shacbiga somaalilanna wuu arkayaa shacbiga somaalilanna wuu arkayaa xoog iyo cududna iskuma muquulin karno waxaynu nahay in maaleersinay saaxiibayaal baynu nahay waynu tirtabaynaa marka laydinka adkaatana waxaanu leenahay qaadka guurdarada haddaa naga adkaataan waa qaadanaynaa waa qaadanaynaba waar dalka u tura golahana laba guddoomiye male hal guddoomiye maye guddoomiyuhiisuna waa baashe maxamed faarax annaguna xukuumaddii dalka maamulaysaa kaasaanu aqoonsannahay nin labaadoo sheegan karaana waa dembi in la qasana waa dembi guddoomiyaha golaha wakiiladu waa baashe maxamed faarax hadday wax kala tirsanayaan iyo hadday isu caqil celinayaan iyo hadday boogahooda dhayanayaan xaqiiqdu weyde maxkamadda dastuuriga waxaan aaminsanahay go-aan saxa bay qaaday war arrintu arrin dastuuriya maa dacwad dastuuriya ma ahayn dacwad idaariyana ma ahayn labadaa dacwadood bay maxkamadda dastuuriga qaataa inaysan weynina u keenin warba nuur raxalo ma qaa labadaasu bay qaataa mid saddexaad ma qaado waa go-aan gole arrintani procedure leh xeer leh xeerka golaha wakiiladu wuxuu jidaynayaa haddii codkoo la qaadayo buuq soo baxo natiijada waa lagu noqonayaa mar haddii la tiriyo habdhaqanka golayaasha dunidao dhami dibi uguma noqotadi waxaan leeyahay war ka daaya cajarfijaynta sumcadda iyo haymadda qaranka iyo doorashooyinka aynu u xasuulduubannahay aynu u muuqanno ummad bisil oo tartamaysa markay wax kala heshana isu tanaasuli kartaa dalkan tala wadaag iyo tanaasul iyo dulqaad baa lagu soo dhisay waar xeer kaa hajabinina baanu leenahay waa waxaynu wax kusoo noqonay ummaddaa ina arkaysa waa layna wada daawanayaa shacbiga somalilan iyo bulshada caalamkana haniya jabinina baan leeyahay aad iyo aad ba umaadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullahi hadallo badan baa laga yihiin hawshii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kuna soo dhaweynaya aniga laftigay dayaxaa guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga kulmiye
مستقبلنا إن شاء الله تعالى نقود دورا مدحوينها جمهورية سوماليلاند. أنا مو هذا الحقيقة تدخل واحد لين هذا الفلوريد يوالي يريد واحد تدخل هذا حين صيني يعني إنا مقلان عدك قدومية لكن أنا واحد قبح هي كلمة كلية واحد أغلق الصوبالي ده كم إذا واحد لي خير باري لها سدح وان بها كتيرين مدوحة قول مدوبي من نوعها قبر من نوعها تيني مدوبي تبدنا أرقي با عيل قلي أرقي مركي وعيل كي قلي بالي أرقي قول مدوبي وارق عينتين وصودفتين جيبا جيبا دي بالي قول مدوبي اللي أرقي قبر عادنا إمكا واحد لين هاي حزبيقا تبكي الزورة والله أركي ما أنت إن شاء الله تعالى قل مدوبا صوص عضو حوية مركن بغل كنت البانو وكي اعتراف كذين لا وحل الضمبي أنا قلت لك قدومية حسبية كل مية أنا مشرحة عقاشة سنوينها بير ضيحة كما أنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنت وعن شاء الله هنا صوقة وليها ذلك وحوية معنتي هل كان سوكين دلبيسي رهانتي ما أنت هالك وحكيه وحدوني يعني لو قفلوا دعيه والله أعرف وحها والله غير بحمود وحنا شامع وقال يشيل له يقانه يدده يدي قصح رديد ولا بدو حنوسني المركع لا بدو ما تروح يعني والله سيا وحنا شعل هاي المرة لا بدو دعيه إلى هاي وشندي لا بدو دعوة قصوى وحنا شعل هاي وكرين أنا ما هنضغوه والله الهان يهدى يا عبد محمود محمد شامع ورتي حفلة قبل قابي وحوي تقاس قدومي وحها تقبي بدن وإما كانت هاي رمال يسمى هاي مركام يريرين وحها بط رتي صعدة وحان توني أنا كلمة وكي لاحظوا عبد الرحمن عره وشاله درها توحوا إلى هالك كييدي سو ضد له الله يا وضد عرقا وح بلا بحرس أيوه ويعني ووح الله يا أبو وضد عرقا وح بلا بين حرسي ومدة جمهورية الصومال لأن يرهر ضيحة يرهر سناقو لمن وحيوبيه إن وضد النكا يكسر ضدها هي النكا بلا بين ويا هم الحوينها جمهورية الصومالي الآن أحمد محمد محمود سيلاني وحكروجي هنا عرفين وكسور كذا وضرع معلنتي اللي بس يي البرلمان كا جروب كي كسور كذا وياه مكانه ما أنت نكلا كتل معه أو سيلاني أو ولد هلا يا ملحوينه خرنا كا وتاريخ دي سنتات كلاسي يو هو واحد ضيع ونك عين خاصة إيه دفرة إياه أما كشيء جاي وحن رونا هين وحي قرن كجمهورية الصومال لان كده عاي مركو مدحونا نقدر نبيو شيء جدونا لو حلو حسيلاني قبتي ودمو بصحي دونا ورمي أنا هاي يا يا وحلو وحي كله وشريبة وحورن دونا ده وحبك بتشيران ها ووحي أبا الله يسكيل عليه إن أنا تاريخ ده بقرأه صح أنا أدو أنا ديم صور مدحونا ها كوسون كان السجع بلاوي هذا هو حكدي مني هنا أنت دم استريسا وح دم استري دورة قدومية عصبة كل مية سيلانيو ومع كل هذا يدي دل كان كوا مع كل هذا كجت جيا ونكوا من جيا حكوا ومشاهد مسبيع وحن له سكول كيو تي حواكاس كلام مية وتاريخ السيلانية كم تاعي وح كم تاعي تاريخ ذا maxaa ku raadahay xisbiga kulmiye maanta oo laga maxaa ku raadahay sheegay qodobkan kaga baxay waxa weeye maadaama ardad badan ahaa leey waqtigu uu gaaban yahay feerdayo xoo ila biyaha soo meeshii ka imaanta waa buuq yeeridaas xagga ka xigta ila goob ila gudmo waxa la rabaa inaad duxid oo dhan xushaan furaha oo dhan fuushaan إذا لا عدي كارك قالتي أي فوتيسو ونفوتيسو حسب الكلمية خوشي نوت الله
maanta aynu seeno horumarkaas uu sii jiro musabiixa abdina maanta aan soo halkan sida fiqiimaha leh ugu soo dhaweysayna oo xukunka u sii qabto qarankana u horseeda meel wanaagsan waxaan doonaynaa kaarka qaadataan aad iyo aad baan runtii farxad maanta noogu tahay inaynu magaalada qadiimka ee dayaxa aynu ku soo dhaweyno murashaxa madaxweyne ee 3 bilood kabacdi insha allahu madaxweynaha noqon doono mudane guddoomiye halkani waa dayaxa dadka joogaana dhammaantoodba waa kulmiye uslamaha dhammaantoodba waa kulmiye aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa guushayaale waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa muuse biixi cabdi kusoo dhawow bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaan ku ardaya magaca looftiga iyo magaca xisbigaba waxaanu aad iyo aad idinkaga mahadnaqaynaa sida kalgacal kale ee qurxoon qurxoon iyo gurigan aynu ku shirayno oo aan soo qaadi doono ee sida cajiibkaa loo dhisay iyo farxadda jurdana lagu qaabilay ka muuqataba soo dhaweynta aad iyo aad mirgaha ule waa idinka mahadnaqaynaa jazaakum allah khayr hadalka halkii raggii iga horreeyey ka qaadi umaan ka qaadi halkii umaana dhigay wixii nuxurka ahaa ujeedadaanu soconay iyo aragtideena xukuumada iyo xisbiga raggii iga horreeyey baa sheegay markaan soo guraadana waxay ku eg tahay halkan maanta aynu joogna ee dayaxa oo hoogii tacliinta ah oo dad badani ka soo baxeen oo dadkii sahamiyey ee halkan iskuul keena dad ilbaxa oo indheergarada ay ahaayeen oo deegaankuna yahay deegaan aada u ilbax oo dadka qaranka aada uga muuqda ee magacyada waaweyn kuna ay deegaan ka soo baxeen dubacar yaro la eego axmed kayse la eego maxamed cali faarax la eego iyo rag badan oo kale iyo hablo badan oo kale oo reyta ruushku ahaaye walaaqlaas oo qoladii hore cabdo u tahayde ee xili baa reyte oo deegaanka ilbaxaasa aada iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqaynaa siyaasadda iyo intii la oranaya waxaan leyahay maxamed xaashim aad ugu dheeraaday taariikhda halkana mucallinkii ragga waaweyn mucallimiinta oo ahaa haddana da-da maanta ayaa dhameeyey hadalkii ilagu tutan ma aha intaasi inoogu dhammaanaya hal qodob ayaa aniga cajabiyey maalin watoola kaftan ayaa waxaa layidhi deegaanka halkani waxay ka mid ahaayeen deegaamadii lafac ahaa saylac iyo camuudii hore iyo berdal qaasim ee badda waxa la xidhi jiray habeenaya oo dadka ilaa halka ay baxaa lahaada ka horreeyey haddana maanta intii aanu dhowl maraynay warcaddow weli qarsoaal yar oo kale iyo waxa halkaa qalagu soo bandhigaha rara iyo farshaxa meel mar baynu kaam kaleen in yar ku arag kaam kaleen baa iyada dhowl haro laakiin intii aynu maraynay weli quruxda intan laga hidaha iyo dhaqanka ah waynoo ku ragga meesha fadhiya dhammaantood intii la khibdinayay hadal bay hayeen oo gurxanayay waxaa la isweydiinayay intaan weli maxaad ka garanaysaa horta ina warcadaa noogu cira badan inta imika joogtaa insha allahu isagaa noo fasiri doono baalahana waxay kale yihiin waa se ka baqday uu iska cira weyyihiin anigu waxaan u baahanahay inaan meeshan dayaxaa iskuulkeeda maanta igu horreysa laakiin maanta waxaan doonayaa inaan cashar ka barto macalinkii dhigi lahaana wuu joogaa casharkaa inaan ka faa'iidaystaan jecelahay oo ii sharaxo baalahan magacyaashooda iyo gogasha oonaqoon kala tagno horta rofesorka arrintaale waa hablihiisameeye soo xiday laakiin nin macalina oo cabdi la yidhaahdo oo gabayaada ayaa ilaa maanta igu lahaa kaanahebelbaaaanahebelbaa waxaan doonayaa in laga dhegaysto isaga inuu sax yahay iyo anigaimaratay boroxooftaynayay
daawadayaasha sida aad noogala socoteen barnaamijkan idiin soo gudbinay ee ku saabsanaa sida xisbiga kulmiye loogu soo dhoweeyey deegaanka dayaxa ee gobolka sanaag dadweynahani umay kala hadhin sidii aad la socoteen khudbado kala duwan oo dhinaca taariikhda horumarka iyo wadajirka bulshada somalilan ah ayaa laga jeediyey degmada dayaxa waa dhinaca sawirqaadida ibraahim iigalah axmed jaamac faarax iyo ridwaan caydiid ismaaciil akiida oo meel kastaa joogtaan baydu ku dhaafaya ku xidhnow daawo had iyo jeer barnaamijyada kala duwan ee ka baxa telefishanka qaranka jamhuuriyadda somalilan inta ka horraysase assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh